runtii maanta waa maalin weyn oo maalmaha wanaagsan ee aan soo maray ka mid ah. Xafladda tani maaha xafladdii koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, maaha, waa xafladdii toddobaad. Haddana way sii soconaysaa. Waxaa nasiib wanaag noo ah annagoo ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, madaxdiisi iyo mas-uuliyiintii qarankanba, inaanu mar walbaba dhegahaynu ay maqlayaan, indhahaynu ay arkayaan xiridda tababar ciidan khaas ah oo dhallinyaro ah oo jiilka dhallinyarada ee waddankeena laga soo xulay daafiisa kala duwan, inay saddexdii biloodba halkan ay ku qaataan tababar khaas ah oo firqada danab ah, tababarkaas oo loogu talagalay in ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lagu tayeeyo aqoontiisa, jirkiisa iyo actionkiisa waxbarasho ee xagga colaadaha iyo waqtiyada dagaalka. Runtii waa tababar loo maray habka ugu wanaagsan ee casriga ah. Run ahaantii waxaan indhahaynu qabanayaan tababar wanaagsan oo ka duwan tababarada ciidamada qaarkood oo ah tababar khaas ah. Runtii dufcaddani waa dufcadii toddobaad ee guutada gorgor, wayna noo socon doontaa haddii Alla idmo in muddo ah. Waxay ku biiri doonaan ciidankan halkaa maanta tababarka ku dhammaystay. Saaxiibadood, hore u qaata tababarada ee ku sugan waddankeenii hooyo, waxayna mar labaad waxayna la jaal noqon doonaan ama ay ku biiri doonaan in ay la howlgalaan lana faltamaan saaxiibada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya noocyo kala duwan. Waa guul runtii aad u ballaaran, ummadda Soomaaliyeedna ay og tahay. Safaaradda Soomaaliya ee waddankan Turkigu waxay habeen iyo maalin ku bixisaa adeeggeeda iyo howlaheeda sidii iskaashiga wanaagsan ee militariga ka dhexeeya waddankan iyo waddanka Soomaaliya oo u horumari lahaa, iyadoo loo marayo habka wanaagsan iyo wada shaqaynta dhow ee aan la leenahay wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda gaashaandhigga waddankeennuba, labaduba ay isleeyihiin, iyo wasaaradda gaashaandhigga waddankan Turkiga. Taa micnaheedu wada shaqaynteedu waxay abuurtay ee ay dhalisay kalsooni. Sidaas darteed, waxaa maanta farxad weynoo ah anigoo ku hadlaya magaca safaaradda Soomaaliyeed ee waddankan Turkiga, anigoo ku hadlaya magaca wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, anigoo ku hadlaya magaca taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidanka qalabka sida, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in ay noqdaan dhallinyarada tani kuwii dalkooda iyo dalkooda uu ku diirsado, shacabka Soomaaliyeed ee la tabaaleysan amni daradana inay wax ka bedelaan waqtiyada soo socda. Waana ka bedelay runtii, haddana way ka bedeli doonaan. Waxaan ku hanweynahay inay si dhow ula shaqayn doonaan shacabkooda, walaalana ay ka dhigan doonaan, garabna ay u raadsan doonaan shacabka Soomaaliyeed, kalsoonidooduna ay kasban doonaan.